ardayda gashay kaalmaha hore ee 12 kaalmooda ugu horeeyso wasaaradda waxbarashada waxay u ballan qaadaysaa waxbarasho free ah oo dugsiga sare ah intay dhiganayaan hadduu leeyahay dhammaan golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladan shaacinta imtixaanka fasalka 8aad ee dawladda Koonfur Galbeed la taliyaasha madaxweynaha xildhibaanada agaasimiyaasha wasaaradaha kala duwan tiimka wasaaradda waxbarashada bahda macallimiinta maamulayaasha iskuullada bahda saxaafadda laamaha amniga dhammaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladan ciwaankeeduna yahay shaacinta imtixaanka fasalka 8aad ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed kelmadahayga aaday u kooban yihiin aadaankiina waa dhacayaa marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodobood marka hore inaan u mahad celiyo runtii madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed oo ii dooray inaan bahda waxbarashada ka mid noqdo kuna hogaamiyo dowladdiisa wasaaradda waxbarashada si gaar ah anu u og madaxweynaha ahmiyadda uu siinayay waxbarashada guud ahaan maalintii uu madaxweynaha noqday ilaa haddana maalin walba dul taagnay waxbarashada heerar kala duwan ee maraysay iyo enrollmentiga sanad walba meeshuu marayo aadna runtii isha ugu hayay waxaan leeyahay madaxweyne wixii aad ka shaqaynaysa meel fiican ay marayaan waana mahadsan tahay meeshiina waa ka sii wadi doonaa sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradii kala duwanaa ee wasaaradda soo maray oo runtii howl fiican oo adag soo qabtay heerkana soo gaarsiiyey ugu yaraan shan wasiir ayaga sii horreysa saafilaayo dhammaan ninba meeluu soo gaarsiiyey ilaa maanta meesha aan taagannahay anna waxaan rajeynaa inaan ka sii wadi doono runtii dhammaantood aaday u mahadsan yihiin bulshadoodana waxay ugu soo adeegeen si qurux badan sidoo kale shaqaalaha wasaaradda oo usoo dhabar adeegay xaaladihii kala duwanaa duruufo adag kusoo shaqeeyey meelo badan oo xafiisyo aysan oolin kusoo shaqeeyey soona gaarsiiyey wasaaradda maanta inay joogto xarun iyadoo ay leedahay dhismo weyn ah kuna filan kuna shaqaynayso waxaan rabaa runtii bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Koonfur Galbeed inaa ugu hambalyeeyo reedkii ay ka gaareen dhammaan imtixaanaadkii dugsiga sare ee Soomaali laga qaaday oo runtii 22-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya gashay Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan 7 ka mid ah taas oo micnaheedu yahay Soomaaliya imtixaankii la qaaday tiro ku dhow 33% natiijada kaalmaha hore waxaa soo galay reer Koonfur Galbeed taasina waxay ku timid runtii dadaalkii laga soo bilaabay waalidka macalinka murabbigii iskuulka joogay ilaa ay ardayga juhdigii la geliyay wasaaradda waxbarashadana ay korjoogto ka aheen sidoo kale waxaan rabaa ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka dugsiga sare dugsiga dhexe fasalka 8aad ee dawladda Koonfur Galbeed inaan ugu hambalyeeyo 12-ka arday ee kaalmaha 10-aad soo galay ee kasoo gala jeeday deegaanada kala duwan haba ugu badnaadaan tiimka kasoo baxay degmada Afgooye oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah waa ku dhiirigelinaynaa waana ugu hambalyeynaynaa guud ahaan ardaydii kaalmaha gashay wasaaradda waxbarashadana waxay leedahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo sidoo kale waxaan rabaa inaan afkayga ku sheego ardayda gashay kaalmaha hore ee 12-ka kaalmooda ugu horeeyso wasaaradda waxbarashada waxay u ballan qaadaysaa waxbarasho free ah oo dugsiga sare ah intay dhiganayaan hadduu leeyahay sidoo kale wasaaradda waxay ballan qaadaysaa agabka ay wax ku baranayaan manhajka uniformkooda iyo guud ahaan waxbarashadooda inta ay dhiganaysaan dugsiyeedka dugsiga sare intaas waxaa damaanad qaaday wasaaradda waxbarashada waxaan rajeynaa inay unoqon doonto dhiirigelin waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo laamaha amniga oo runtii imtixaankan geesmadiisa degmooyinka qaar aan ognahay xaaladaha ay ku sugan yihiin qayb libaax nagala qaatay ee ugu horreeyaan taliyaasha booliiska maamulada degmooyinka taliyaasha laamooyinka jooga xaafadaha kala duwan oo runtii qayb libaax le ka qaatay imtixaanka inuu si nabad ah u dhaco si nabad ah ay ku dhammaystaan ardayda laga soo bilaabo ceel barde ilaa lagu geeyo ceelasha oo xuduudka muqdisho ah waxaa kaloo guul ah runtii imtixaanka sanadkan ee dugsiga sare goobaha aan wasaaraddu ay kusoo kordhiso lagu qaaday waxaa ka mid ah degmada qansax dheere aa ognahay go-doonka ay ku jirto iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyadoo arday tiro 12 ah ay nasiib u yeesheen imtixaanka in meeshooda loogu geeyo meeshoodana ay ku galaan waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada waxay u taagan tahay inay kor u qaado waxbarashada si fursado badan ay ugu soo baxaan deegaanka dad waxbartayna loo helo waxaan rabaa sidoo kale inaan meeshaan ka sheego macallimiinta 400 ah
dawladda koonfur galbeed ka heshay macallimiinta guud ee dawladda dhexe ee taageeraysa wasaaradda waxbarashada soo maray imtixaankan ku soo baxay ee jooga magaalada Baydhabo training uga socdo inay 2 bisha September ku laaban doonaan goobahooda shaqada iyagoo loo asteen doono iskuulada dawladda ee publiga ah loona fiirinayo baahiyaha macallimiinta ardayda tiradooda meelaha kala duwan kala joogo loona fiirin doonin degmada imtixaanka ka soo galay degmada haddii 4 qof ama 2 iskuul ay ku taalo imtixaankan ay ka soo gashay 20 macallin baahida degmada ee leegtahay 10 macallin muhiim ah inaan meesha joogto waa lagu wareejinaa shaqada dawladeed ay tahay xaqa lagu leeyahay xuquuqa lagu leeyahay haddii baydhabo imtixaanka ka soo gashay waxaa lagu bedeli karaa burka kaba haddii burka kaba ka soo gashay waxaa lagu geyn karaa dinsoor dawladnimada saasa macallimiintu waxaa rajaynayaa fariintan inay aad u maqli doonaan qasab ma aha degmadii aan ku dhalatay ee aan wax ku soo baratay imtixaanka aan ka soo gashay inaa iyada ka shaqayso haddii lagu bedelo ma aha micnaheeda in lagu darnaaday dawladnimada saasa shaqadaana saasa bulshada loo adeegaa la gaarsiinaya serviceka waxaan rabaa runtii farxadeed noo tahay maanta inaan isugu nimaano venue-gan quruxda badan leh dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad aan u mahadsantihiin.